fadhigiisa gaaray 7-aad sanadood ee golaha wasiirada Soomaaliland uu shir guddoomiyey madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa warbixin lagaga dhageystay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, horumarinta caafimaadka iyo warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxaana ugu horreyn golaha wasiirada warbixin la xidhiidha amniga nabadgelyada guud ee dalka ka siiyey wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirku wuxuu si gaar ah uga hadlay xaaladda amniga gobolka Sool, waxaana uu golaha la wadaagay dilalka soo noqnoqday ee gobolka Sool, isla markaasina waxa uu golaha u saaray guddi ka kooban wasiirro si arrintaasi xal looga heli lahaa. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa golaha uga warbixiyay xaaladda caafimaad ee caabuqa coronavirus, waxaana uu ku dheeraaday khatarta kasoo cusbaanaatay xanuunka COVID oo mowjadii 3-aad kusoo laba kacleysay adduunka, taasi oo soo gaadhay bulshada qeybaheeda kala duwan, iyadoo 7-aadkii u dambeysay kaliya u geeriyoodeen 24 ruux oo ahayn tii isdiiwaangelisay ee timid goobaha caafimaadka, taasi oo muujinaysa in si ballaadhan uu fiday xanuunku. Sidaasi darteed, golaha wuxuu jeediyay tallaabooyin iyo talooyin guddida ka hortaga iyo la dagaalanka xanuunka coronavirus ay ku dardargelinayaan howlaha u xil saaran yihiin. Ugu dambeyn, golaha wasiiradu iyagoo maanka ku haya ahmiyadda ballaadhan ee dalka ugu fadhido warbaahintu inay tahay tiir ka mid ah dhismaha dowladda iyo dimuqraadiyadda, hase yeeshee iyadoo laga tagay wixii lid ku ah diinta, dhaqanka iyo amniga dalka ee cadowga ugu soo gabanayo ama u soo dhex maraya xorriyadda saxaafadda. Waxuu golaha xusay in loo raacin doono sharciga dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland, cidii loo arkay inay dhibaato ku tahay qaranka. Amsadalxaa, wararka telefishinka madaxa banaan Star, Hargeysa. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isowlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada. Xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala ah current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil Group.